السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاشر كان وحن كبرنا فرقيقة ودحية right lung أما صنببك أو مذك إيو left lung صنببك أو بذحذا سو مركا صنببك لنك مذك تأي لنك بذحذا وحا ودحية differential differential كاسو مهم تهاي قفك إنو أغادة صابتو وحا كدل يالا وحلو يقانو indentation أما calaamado ay u sameeyaan structure oo dhexmara. Soo marka hadii aan dulmarno differentiation u dhexeeya right lung iyo left lung, kan right ka wuxuu leeyahay saddex lobe oo ah kan oo kore, kan dhexe iyo kan hoose, 10 segment ayuu kala qaybsan yahay oo arki doono wax laga wado. Oblique fissure ayuu leeyahay iyo horizontal fissure, macnaha laba meel oo kala goysa oo u kala goysa kan kore, kan dhexe iyo kan hoose. Indentation ka oo right heart waxa waaye impression uu ku sameeyo wadnaha, esophaguska, superior vena cava, zygous vein, right brachiocephalic vein and inferior vena cava. Dadka qaar fissure coat oo macnaha waxa kala gooya structure ka oo kala gooya ayaa loo yaqaana fissure ka, macnaha ma dhameystirna wax si toos kala go'san malaha, ilaa dhexda ayuu ku ekaanaa. Waa arki doonaa sawir yar noo imaan doono. Haddaan u gudubno left lung, wuxuu leeyahay laba lobe iyo segmental, kan waxaa arkayna 10, kan wuxuu leeyahay 8 ilaa 9, sababtoo ah left lung wuu ka yar yahay right lung. Sababtan waxay tahay wadnaha ayaa wuxuu dhexgalaa dhanka bidix, kaasoo yareeya macnaa maaska oo left lung uu leeyahay. Hal muxuu ahaa fissure kale ayuu leeyahay macnaa oo hal leen oo kala gooya left lung, sababtoo ah laba qayb oo kale ay ka kooban yahay, waa superior ay inferior. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaan lingula ama dheg yar ama xarab yar oo kasoo taagan left lung, right lung malaha. Lingula indentation-ka waxa waaye heart wuu ka dhexeeyaa labadoodba, laakiin waxaa kan indentation-kiisa oo visible ah aortic arch descending aorta, left subclavian artery iyo left brachiocephalic vein. So aan aragno marka waxa aan ka hadlayna waxa uu yahay indentation-ka aan ka hadlayna waa impression-adan oo haddii aad fiirsid sambabka aad ku arki karno. Kan hadda waxaa arkaysaa indentation, kan waxaa arkaysaa indentation oo meeshan ku yaalo, mid kale oo meeshan ku yaalo, mid kale meeshan ku yaalo. Saa arkayna marka haddii lagu weydiiyo kan left lung ama right lung kan uu yahay, first immediately waxaa arkaynaa inta oo fissure u dhexeeyo, waxaa arkayna horizontal fissure iyo oblique fissure. Immediately kaas wuxuu noo sheegayaa kan inuu yahay right lung, macnaha saddex gobol u kala qaybsan. Kan laba gobol oo kale uu kala qaybsan yahay oblique fissure ah oo ah left lung. Soo marka aan fiirino indentation, kan waxa ku yaalo muxuu ahaa right and heart impression, intern heart impression ayaa ku yaalo sababtoo ah wadnaha ayaa meeshan soo dhex gala. Kan waxaa waaye groove-kan oo meeshan esophagus-ka ayaa mara, kan waxaa mara descending aorta, intana waxaa ku yaalo arch of aorta ayaa soo mara. Groove-kan waxaa ku yaalo brachiocephalic vein, groove-kan waxaa ku yaalo subclavian artery, kan waxaa ku yaalo right brachiocephalic vein, inta waxaa ku yaalo superior vena cava, intana waxaa waaye inferior vena cava. Soo marka indentation-yashaas su'aalo oo ay jecel yihiin macalimiinta oo professorada oo medical school-ka waaye inay dadka weydiiyaan farqiga u dhexeeya right lung iyo left lung. Waa muhiim marka inaad kala baratid segmentiyasha u dhexeeya iyo wax ay yihiin. Soo marka hadaan u gudubno segmentiyasha hadda aan ka hadlaynay, kan waxa waaye right lung immediately arki karno, sababtoo ah meesha root-ka oo uu ka qaybsamo right lung ayaa isla markii waxaa kor aada superior lobe. Soo marka kan waxa waaye tracheehii, kan waxa waaye main bronchus oo meeshan bifurcation-ka uu ku sameeyey. Meesha bifurcation-ka uu ka dhacay waxaa loo yaqaanaa carina, meeshan oo uu ka galaayo lungina waxaa loo yaqaanaa hilla. So right superior lobe hillaha ayuu ka dhex baxaa, laakiin left lobe sambabka dhexdiisa ayay kasoo dhex baxaan bronchus-ka. So marka segmentiyaalka uu qaybsan yahay waxay tahay 10 segment oo uu leeyahay right lung, iyo 8 ama 9 segment oo uu leeyahay muxuu ahaa left lung. So marka segment waxaa loo yaqaanaa qayb ka mid ah sambabka oo heesta macnaha tubo oo u keenaysa
muxuu ahaa hawada oxygen u keenaysa oo u imaado pulmonary artery oo asaga u gaar ah iyo broncho artery oo siiya nafaqo oo ka madax banaan sambabka intiisa kale. Macnaha waxaa waaye qeyb yar oo jasiirad oo kale oo madax banaan waaye oo si independent ah u shaqaynayso. So marka haddii dhaawac uu soo gaaro oo la goyn karo ama haddii kansar uu ku dhaco la goyn karo. So marka waxaa ogaataa haddii lagu weydiiyo inta segment uu leeyahay muxuu ahaa right lung inuu yahay 10, magaca ay kale leeyihiin right superior lobe wuxuu leeyahay 3 segment, kan oo middle lobe wuxuu leeyahay 2 segment, kan hoosena wuxuu leeyahay 4 segment. Magacyadood inta ku baran kartaa. Waa sawir aad iyo aad u qurux badan oo macnaha oo color coded ah. Waxaan ka soo qaaday Radiopedia, Dr. Mart Skalski ayaa iska leh kreatisigaas. So marka si fiican ayuu u diyaariyey, waa sawir aad u qurux badan. Magacyada ay kala leeyihiin segment kasta magac ay leedahay. So marka waxaa arkaysaa color code iyo magacii oo dal badan uu ku bixiyay. Marka waxa waaye segmentyaash aad iyo aad kasoo ku baran kartaa. Si la mid ah kan waxa waaye sambab oron ah oo waxaan hadda sheegay loo kala gooyay. Kan waxa waaye superior lobe oo aan dhahnay saddex qayb uu ka kooban yahay: apical, anterior, posterior. Middle lobe oo ka kooban laba qayb oo ah medial iyo lateral, iyo inferior lobe ama lower lobe oo ka kooban upper segment oo ah basal, basal lateral, basal posterior iyo superior. So marka kuwan hadda aan sheegaynay meelaha ay siiyaan waaye qeybaha oo sambabka oo ay geeyaan tubooyinka hawada, macnaha kaas kor u keena. Macnaha kan wuxuu isku yahay superior lobe. Superior lobe macnaha qeybtan kore ayaa saddex u kala qeybsanta, kan labo, kan afar, saan idin sheegaynay. Kan oo hoosane aan dhahay kan bidixdane isan saasoo kale ay u kala qeybsamaa. Kuwan oo waxaa waaye kan superior left lung, kan waxaa posterior left lung oo si oo sahlan ku akhrisan kartid oo ku fahmi kartid haddaa rabtid in oo aad xifdisid haddii videoha aad joojisid. So marka tan kale oo xashirkan aan ku dhameynayna waxay tahay surface anatomy of lungs and pleura. Macnaha haddii oo qof oo stethoscope ku dhageysanaysid oo kale, in sizeka pleuraha iyo sambabka aysan islahayn oo pleuraha uu ka hoos maro muxuu ahaa lung. Macna lungiga in zaa'id neefa u qaadatid inuu buxso ma ahe sida caadiga ah marka qofka iska fadhiyo ama quiet walking uu sameynayo, ma buxsamayo pleuraha ama ah membrane oo uu ku dhex jiro sambabka. So marka haddii oo muxuu ahaa auscultation ku sameynaysid, waa in oo aad xasuusataa in oo macnaha external angle aad kasoo xisaabisid meelayaasha oo ku dhammaanayo surface anatomy-good ina oo ku xisaabtantid. Oo for example at the middle lobe oo kale meesha anterior-ka ayaa lagu dhageysan karaa, gadaal ma lagu dhageysan karo. So marka waxaasdan waxaa waa inaad ku xisaabtantid information kan oo mid clavicular line oo six rib mesh iska goynayaan labada oo muxuu ahaa horizontal fissure iyo oblique fissure ayuu muhiim u yahay. Marka bas sawirka macnaha surface anatomy inaan ku barano ma aheen, bas wuxuu waa inaan xasuusiyo muxuu ahaa mesh uu ku fadhiyo sambabka iyo pleuraha inay kala weyn yihiin, oo qofkii auscultation sameynayo oo taas u xasuusnaado ayuu muhiimadiisa ahaa.